wadamada caalamka ee saaxiibada la ah Soomaaliland waxa ay aad u amaaneen qaabka ay u socoto hawsha diyaar garowga doorashooyinka Soomaaliland ee lagu wado in wadanka ay ka qabsanto 13 bisha soo wajahan ee October war saxaafadeed ay soo saareen 8 wadan oo Soomaaliland kala shaqeeya dhinaca dimuqraadiyadda iyo ururka midowga Yurub ayaa waxa lagu sheegay in beesha caalamku ay aad ula dhacsan tahay habka ay u socoto hawsha diyaar garowga doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland war saxaafadeedka waxa lagu amaanay gudida doorashooyinka Soomaaliland oo la sheegay in ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka iyo qaybinta kaarka codbixiyaha doorashooyinka oo ay si guul ku soo gabagabeeyeen maalintii Arbacada shalay ayaa Soomaaliland waxa soo gaaray wafdi ay hor kacayso danjiraha Soomaaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan midowga Yurub haweeneyda lagu magacaabo Fralinko Lorenzo waxaana waftigaasi ay kulamo la qaateen madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyaga oo musharrixiinta kula dardaarmay inay aqbalaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashada wadamada beesha caalamku waxa ay soo dhaweeyeen saddexda digreete ee uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland ee sheegaya in si siman xisbiyadu ay u isticmaalaan warbaahinta qaranka iyo fagaarayaasha guud ee ololaha in hantida qaranka aan loo adeegsan ololaha iyo in gacan buuxda la siiyo guddida doorashooyinka qaranka si ay u gutaan waajibaadkooda iyadoo laga feejignaanayo wax faragelin ah oo lagu sameeyo komishanka doorashooyinka saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliland waxa ay ku booriyeen guddida doorashooyinka qaranka in ay sii wadaan hawlaha dhiman inta lagu guda jiro 5-7 ee ka hadhay doorashada madaxtooyada si ay u dhacaan bay yidhaahdeen doorashooyin loo dhan yahay oo isu dheeli tiran isla markaana ka caagan musuqmaasuq iyo istabamarin beesha caalamku waxa ay warbaahinta Soomaaliland iyo ururada bulshada rayidka u soo jeediyeen in ay ciyaaraan doorkooda oo ay shacabka Soomaaliland iyo dunidaba la socodsiiyaan in doorashadu ay u socoto sidii la rabay iyo in kale war saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray wadamada Belgium, Finland, Faransiiska, Denmark, Holland, Sweden, Ingiriiska, Mareykanka iyo midowga Yurub waa markii ugu horreysay ee beesha caalamku ay sidan oo kale u majeertaan habka ay u socoto hawsha diyaar garowga doorashooyinka Soomaaliland iyadoo mararkii horena ay walaac ka muujin jireen isla markaana ay si weynba uga walaaceen in dib u dhac uu ku yimaado doorashada madaxtooyada ee ku soo wajahan dalka Nuruddin Culijoog Saab TV Hargeysa